kulanti wanaagsan oo wacan kula soo dhawaada waraysi aanu ku gorfayn doono haddii allah awood dala yidhaahdo mudaharaadka bariji ka dhacaya magaalada muqdisho oo ay iclaamiyeen musharaxiinta xilka madaxweyne. Mudaharaadkaas ayaa dowladda soomaaliya ay joojisay kuna baaqday inuusan dhicinin, maxaa yeelay waa say iyagu hadalka u dhigeene inuu jiro xanuunka COVID-19 oo iminka dib usoo cusboonaaday. Meesha ay midowda musharaxiintu ay u arkaan arrin siyaasadaysan laguna caburinayo xuquuqdooda dastuuriga ah, waxaa xusid mudan midowda musharaxiintu inay in badan ku celceliyeen inuu noqon doono mudaharaad nabadaysan oo aan rabshado iyo dagaal wadanin, waa say iyagu hadalka u dhigeene. Dadkuna ay soo xiran doonaan afka wixii lagu xiranayay iyo weliba wixii gacmaha lagu meyrayay, lana kala fogaan doono. Sidoo kale waxaa dhacday galabta oo Khamiisa inay tageen musharaxiinta madaxweynaha xilka madaxweyne qaar ka mid a daljirka Dahsoon oo ah goobta lagu ballansan yahay, waxaana lagu soo warramayaa hadallo aanan xaqiijin karinin oo oranaya magaalada qaarkeed inay ciidamo aan dowladda ka tirsanayn ay la wareegeen, waasay dadku hadalka u dhigeene. Si kastaba ha ahaatee, barnaamijkan waxaa igala qaybgalaya wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al-Cadaala iyo weliba aqoonyahan Soomaaliyeed Ambassador Maxamed Caalim oo labadooduba ila gorfeynaya, labadooduba uga mahadcelinaya kuna soo dhawaada barnaamijkan. Bal marka hore aan ku bilaabo Ambassadorka. Ambassador, xaaladda Soomaaliya caawa xaggee bay maraysaa mudaharaadkaas muxuu salka ku haya? Marka hore walaal Cabdixaafid, adiga iyo Cabdiraxmaan wasiirka waa in salaamay. Xaaladda Soomaaliya caawa waxay maraysaa xaalad doorasho, dal kastana doorasho markay ka dhacayso, ama ha noqon dalalka adduunka hore u maray ama ha noqon dalalka Afrikaba, doorashooyinku waa caqabadaha ugu badan ee xilliga kala guurka. Marka xaaladda Soomaaliya waxay maraysaa dalkii dowladdii aanay mataqa maandeed ka dhacay, baarlamaanka maandeed ka dhacay, madaxweynuhu maandeed ka dhacay, oo heshiis siyaasadeed ka jirin, dalkii dastuur iyo maxkamad dastuur aan lahayn. Marka dadkii hukumadiis laga sameyn qaabka doorasho ee dalka u qaatay oo qaab qabiil ah, dhaqaale xumo, COVID-19, dhibaatoas dhan baa jirta. Waa gartay Cabdiraxmaan Cadaala, haddana soo geliyo. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Waa dhawaa walaal, waa mahadsan tahay Cabdixaafid, adiga iyo ambaasadorka waa idin salaamay iyo dadka Soomaaliyeed barnaamijka daawanaya intaba. Waa gartay mudaharaad baa berita dhacay, dowladda adigu wasiir ku-xigeenka ka tahayna way ka soo horjeedaa, maxaad ka leedahay arrinta? Walaalo, waa mahadsan tahay dowladdu sidii shalay wasiirada xukuumadda qaar ka mid ah ay sheegeen. Walaalo, waxa waddankeenu ku sugan yahay marxalad adag dhinacyo kala duwan. Qaybo ka mid a uu xusay ambaasadorka oo ugu weyn yahay cudurka coronavirus oo maaragtay dhibaato weyn ku haya dunida oo dhan, maalmaha dambena dalkeena kusoo cusboonaaday oo dad badan ay u geeriyoodeen, dad badanna isbitaalada ay ugu jiraan, taasoo ay u dheer tahay xaaladda amniga oo aad ogtahay in argagixiso aan naxaynin waddanka ay ka jirto oo isku dayeysa in ay si kastoo ay u dili karaan dad Soomaaliyeed ay u dilaan. Marka arrinta aada xustay oo ku saabsan bannaanbaxa, ma jiro codsi rasmi ah oo dowladda soo gaaray oo ku saabsan bannaanbax, sida kalena iyada oo laga duulayo ama la raacayo muxuu ahaa tilmaamaha wasaaradda caafimaadka. Dowladdu waxay joojisay guud ahaan kulamadii dadweynaha noocyadooda kala duwan, waxaana lasoo rogay tallaabooyin loogu talagalay in cudurka lagula dagaalamo. Marka kuwaas ayaa waddanka magaalada Muqdisho iyo meelo badan oo dalka ka mid a ka dhaqan galay. Insha allahu tacaala waxaana rajeynaynaa ilaahay inuu weydiisanaynaa in cudurkaas uu naga dulqaado, dadka Soomaaliyeedna dhammaantood ay u hoggaansamaan tilmaamaha wasaaradda caafimaadku ay soo saartay. Wahagaagi xildhibaan oranayna ambaasador, waa maqlaysaa arrintu sida ay tahay, waxna soo gaaro qoraala ma jirto, hadalladan in badan bay soo noqnoqdeen. Intaanu ka warqabno, axsaabta mucaaradku dhowr maalmood oo lasoo dhaafay ayay arrintan socotay, saxaafada oo dhan bay ku jirtay. Haddana dowladdu waxay leedahay anaga waxba maanaan maqalin iyo waxba nalama soo gaarsiinin, maxay ka dhigan taad isleedahay markaad akhridid? Marka hore wariye siniyera tahay Cabdiraxmaan Cadaalna waa wariye siniyera. Xaaladan ka hadlayna waxay dowladdu waxay dowladdu ku tahay shacabka Soomaaliyeed, waxay dowladdu ku tahay inay dastuur yeelato,
waxay dawladda ku tahay inuu kadhiga samayso haddii dawladda haddii aniga iyo adiga aan isku sheekaysano sidii dad shisheeye ah soomaaliya maanta guddoomiyihii aqalka saraa hadlayay idaacaduu ka hadlayay madaxweyneyaasha hore hadlayay madaxdii maamul goboleeda hadlaysay ururada bulshada hadlayay culimmadii baa hadlaysay saxaafaddii baa hadlaysay dalku wuxuu ka cabanayaa in uu doorashadii aan loo diyaargaroobin doorashada aan loo diyaargaroobin annagu waxaanu haynaa 4.5 marka covid 19 suuqa bakaaraha dadku way u adeegi dooranayaan iskuullada sidii baa loo tegayaa mataqaana cayaarihii goboladaa la qabtay covid 19 sanadee bar buu socdaa marka waxa weeye doorasho ay musharaxiin soo diyaariyeen oo daljirka oo doorashooyin madaabaxyo ka badan ay dhacayeen beri lasoo dhaafay anugu waxaan u arkaa madaxweynaha Sharaf Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladdiisu hadday mandate-ku ka dhammaaday ina shirar badanna u baaqday oo kii maanta ugu dambeeyay oo fashilmay oo state of bisha oo maanta ahayd loo ballamay oo dhici waayey waxaan u arkaa wasiirkuna inuu runta iyo shacabka ugu sheego soomaaliya marxalad adag bay ku jirtaa iyaan dadka la caburin birina madaxweynihii horaa sheegay wuxuu yidhi annagu qoriya ma wadanno shariif sheekh xuddaa sheegay ra-iisul wasaare xasan cali khayraa sheegay oo xukuumadda saddex sano soo hogaaminayay marka waxa weeye muxuu ah waxa fiican in barnaamijahaas maadaama cayaaro gobol la qabtay barnaamijyo badan la qabtay yaa la siyaasadeen oo dad haddii la rabo diri kuwa kaloo taageersana ha yimaadaan sabtida hadday maanta kuwan barnaamijahan kuwa dowlad taageersan ha yimaadaan waxaan u arkaa aniga magaalada hubka dhigis la samayn oo uu maanta caawa ra-iisul wasaaruhu xafiiskiisa warqad soo saar u leeyahay beri amniga waxaa wada ilaalinayaa labada maamul ama garanay wasiirku inuu maqlay warkaa in kale xafiiska waxay ku qoran tahay twitterka wari wasaarihii ku qoran tahay warkaasi ma garanayo run iyo been wuxuu yahay in beri uu dhici doono banaanbax nabada waa mahadsantahay walaalkay ambasatoorkuna aad buu mahadsan yahay waxaan runtii qaadanaynaa oo aan isla waafaqsannahay waanada ambasatoorka oo ah dadka soomaaliyeed in loo dhimriyo xuquuqda dastuuriga in la ilaaliyo cid ka hor imaan karta xaqa dastuuriga ee dadku ay leeyihiinna ma jirto laba arrimood ayaan rabaa inaan saxo arrinta ku saabsan doorashada taariikh dheer ayay leedahay waxaana laga yaabaa waqtiga barnaamijku inuu yar yahay haddii aan u baahanno inaan faahfaahinana waqtigeeda ayaan u baahannahay cidda horta doorashadu ay ka socon weysay waa la wada ogyahay dadka soomaaliyeed waa ogyihiin siyaasadda dowladda soomaaliyeed doorashada ay kalaheed ee madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo uu hogaamiya waa la wada ogyahay qorshihii dowladda soomaaliyeed ay dejisay ee madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu ka socon waayey oo hor istaagay dadka hadda cabanaya ee muxtarimiinta ah iyo kuwo kaleeto oo la mid ah qorshihii koowaad oo ahaa one man one food iyaga ayuu ka socon waayey qorshihii labaad oo ahaa heshiiskii sebtembar la galay oo tanaasul madaxweynuhu uu sameeyey ku yimidna wuxuu ka socon waayey waa la ogyahay inaysan dowladda federaalka ahayn ee dowlad goboleedyada ayuu ka socon waayey iyo dadka hadda hadlayo siyaasiyiinta ah sidaas ayaa dowladdu mar hore diyaar ugu ahayd in doorasho ay qabato marka ciddii waa nasiib darro ay iyada ka socon weysa doorashadu hadday haddana ka cabato oo ay dowladda ku eedeysay inay doorashadu ka socon weysa ama ay ka daahday taas waxaan isleeyahay waa hadal aan meesha qaban dadka soomaaliyeedna waa ka warqaban waa ogyihiin kasakow waxaasoo dhan ka imow hadda intii la og yahay heshiis ayaaba laga gaaray doorashadii lagu muransanaa guddiyo farsamo oo loo dhan yahay ayaa la saaray madaxdii dowlad goboleedyada loo diray magaalada muqdisho ayaa qaarkoodna maanta yimaadeen fashilka meesha ambasador ka keena ma garanayo baaqi madaxweynaha iyagoo ka jawaabaya madaxweyne ogyaasha gobolada qaarna yimaadeen qaarka kalena beri imaanayaan howl marka dhammaatay sabab loogu mudaharaado ma jirto waa marka koowaad marka labaad xanuunka coronavirus fasiraada laga bixinayo ambasadorka uu ka bixinayo markay ciyaaruhu socdeen iyo marka kulamada hadda uu ka hadlayay ay dhacayeen iyo xaaladda aan ku sugnayn toddobaadkii ugu dambeeyay magaalada muqdisho aad bay u kala duwan tahay habeenadii lasoo dhaafay inay dad badan u dhinteen oo xanuunka wejigiisii labaad waad noo soo gaarin waa la wada og yahay waxaan ka hadlaynaa waa instruction wasaaradda caafimaadku ay soo saartay marka wax siyaasadeed ma aha waxaa soo haray xaqa dastuuriga ah xaqa dastuuriga ahi sidiisa in loo raaca ayuu mudan yahay dastuurkeenna waxaa ku qoran sida ay dadku ra-yigooda u cabiri karaan iyo dariiqa ay tahay inay maraan cid kasta oo dariiqaa soo martana waxay xaq u leedahay in loo tixgeliyo iyadoo aan meesha laga saaraynin maaraynta musiibooyinka dabiiciga ah ee xanuunka coronavirus uu kamid yahay marka ay yimaadeen in la xeeriyo marka wax dowladdu ay diidan tahay iyo sababay dad u caburiso midna ma jirto haddii dowladdu ay rabto inay wax caburiso waxa caawa facebook been ku qoran iyo waxa wax ka jiran waad arkaysaan dadka ku qoran magaalada muqdisho ayay joogaan gacanta dowladduna waa gaartaa
marka kuwa hadlaya oo hadalada kicinaya amniga iyo khalalaasaha abuuraya ay magaalada Muqdisho ay joogaan magaaladana dawladda ka talisa marka caburin wadanka kama jirto waa wadanka waa wadana wada leenahay wixii khaldana waa wada saxayna doorashada dawladda Soomaaliya uma xannibna inta ay ku baaqaysana waa la wada ogyahay waxaan waafaqsanahay baaqa walaalkeena ah in hore aanu soconno dhamaanteen gacmaha aan isqabsanno wixii aan danteenu ku jirin aan ka gudubno وهجاج أن العدالة وحوي ومحسنتهاي أن أمبسور ومغليسا أن دولة الصومالية وحول بعي سكوت ذي رقبته معارض كأي يوم ما من قبل ذي ذا أي محاية دور الشذي أي هرمركي دلك هرتاجن وعسير مسؤول كان دولة أفريقيا ذكوها اللي وها اللي أن هذا الذي سنذكر الإنسان يصير دولة دون أنت بدنا يكون على عريسه أن dawladdu wax ay iyadu eedo ay leedahay ambassador oo doorashooyinka ku saabsan in one man one vote la qaban waayay doorashada dadba la qaban waayay ma jirto miya waxa weeye wasiirku haddii uu wasiir noqday dawlad dhan baa lagu bedelay oo lagu fashiliyay waxa sala khayr hoggaaminay in doorashada ku fashilantay intaasoo maamul goboleed ayaa ma taqaana isbeddel lagu sameeyay haddii Hirshabeelle oo heshiiskii 17 September kadib la abaabulay dawladdu markan dawlad ka hadlo waxa hoggaanka waxa Cabdullaahi Farmaajo iyo marba saaxiibku magacaawdo waxa laga yaabaa in wiiga dambe Cabdiraxmaan aanu xilhaynba waxa dhici karta roobley dril area dhici karta maadaama gudoomiye baarlamaan la eriyay wasiir la eriyay wasiir arrimo dibadeed la eriyay waxaan ka hadlayaa dawladdu ma aha shakhsi jooga oo afar sano dhameystay waxa la isku haysta doorashooyinka laba sano ay socdaan oo ilaa heer maamul goboleedyo ay dhibaato taagan tahay ugu dambeyntii waxa la qaatay doorashadan dadban oo qaab qabaa'il ah ee maanta ugu dambeysay beeshii dareen baa hadlaysay oo gudoomiyaha aqalka sare Rasuul Cabdi Ismaaciil Samatar wasiirkiisii hore ee cadaalada ee Maareeya hadlayay wuxuu yiri anigu shirka baynaba noo qoseeyo shir ma taqaana heshiis 4.5 milyan kuma ogin qaabka institution-ka dawladdu wuxuu ka kooban yahay aqalada sharci dejinta iyo muxuu xukuumadda intuna ma taqaana nagama soo wargelin oo labada aqalba lagama soo wargelin inaan heshiisyadaas goobjoog ka ahaano marka hadda walaalkeena ma xaqiri karo aniguna ma xaqiri karo wadanka crisis buu ku jiraa wadankiina dee beesha Muqdisho caa waxay hub soo bandhigtana waa la arkayay daljirka daasoon waxay joogana waa la arkayay soomaaliyana waa heshiis 4.5 ah maanta ma taqaana wasiir buu sheeganayaa Cabdiraxmaan Cadaal oo runtiis haddana Jubbaland wasiir baa leedahay warfaafin TV-ga qaranka ma taqaana cooperation ama TV-ga Jubbaland baa leeyahay TV-ga Puntland baa leeyahay TV-ga Koonfur Galbeed baa leeyahay taliyaha nabadgudu Soomaaliya ma xukumo wadanka wuxuu u baahan yahay in la isku dul qaato institutional ila soo nooleeyo haddaanu niraahno nin kasta iska riyoodo xasan afar sano saan u riyoonay hadduu maanta farmaajo la riyoodo sidan baa loo riyoonay marka anagu riyo uma baahnin waxaan u baahanahay in dadka la isku wado inta umbaan umada u sheegay waa in dawladdani ama khayr ha ka tirsanaado ama jawaar ka tirsanaado ama farmaajo ku haro ama taliyaha nabadgudu la soo bedelo ama kuwa booliska la soo bedelo ama dadka sahla abro saacadda ugu dambeysa tim cusub ay doontaan saaran ee ninka ku haray waa maxaa Cabdullaahi Farmaajo intii kala dhawaa la wada bedelay ama ree wasaaraha noqdo ama gudoomiye baarlamaan noqdo ama wasiiraha noqdo isaga waxa laga sugayaa mandate uu ka dhamaaday war ummadan marka aad shalay wax xasan caayaysay aad shalay ku banaanbaxaysay aad shalay wax diidanay doorasho baa ka toosay doorasho baa laga hadlayaa waxay ka hadlayaan madaxweynaha ma caayan reerkiis kuma haystaan doorasho waa lagu doortay adiguna maanta dadkii musharaxiinta u ogolow inay hadlaan inta way wax kale maaha Cabdiraxmaan aan warfaafintaad ka soo shaqeysay wariyaha hore waxaan jirtay wasiirka ku-xigeenka wasaaradda warfaafintaad tahay siyaasiyiinta caburanaysaan idinkoo dawladdu u adeegsanaya awoodda dawladnimo u adeegsanaya maxaa kale daa arrinta oo maasantahay intaan horta taada gelin inkastoo uu dhinac meelo badan taabtay oo ay ku fiican tahay dood weyn hal meel noogu koobnaato ambassadorku waxa wax yar rabaa in anigu noqdo arrinta doorashooyinka waa sheegay arrinta doorashooyinka dawladda Soomaaliya waqti hore diyaarisay sharcigii doorashada ayay diyaarisay golayaashii dawladda la marsiiyay madaxweynaha saxiixay waa la sharciyeeyay waxa uu dhigayaa haddii la raaci lahaa doorashadu mar hore dhammaan lahayd cidda ay ka socon weysa waa isloognahay waxaan u baahanahay ambassadorku taas inuu qiro oo aanu dhinac marin sababtoo ah marin habaabintu xal ma keenayso heshiiskii labaad oo dawladdu waxa ay habraacaas oo dhan marsiisay uga tanaasushay haddana cidda uu ka socon waayey waa ciddii qoratay 17-kii September heshiiskaas ciddii qoratay oo madaxweynuhu uu sheegay ayuu haddana ka socon waayey
arinta walaalaha reer waqooyiga muxuu ahaa mas-uuliyiinta ay hadlay waa arrin lagu kala qaybsan yahay, waana arrin wadahadal laga galay muddo badan. Waa ka xumahay inaan sheego, laakiin bay dhabana lukuma matalo ayaa dooda ka mid ahayd labada wasiir ee dowladda federaalka ku matalaysay shirka baydhabo. Labaduba isla beesha la carab dhabay ee mas-uuliyiinta maanta hadla ay ka hadlayeen ayay ka soo jeedaan, iyagaana shirka hogaaminayay dowladdii Soomaaliyeed oo dhanna iyaga markaa waday. Marka waxyaabaha qaarkood shaqsi ah iyo duruufo u baahan in la xaliyo ayay u noqonayaan, laakiin xaqiiqada sidaas waa ka duwan tahay. waxaa soo haray arrinta ku saabsan caburinta. arrinta ku saabsan caburinta wax ka jira ma jiraan, si xor ah oo madax bannaan ayay siyaasiyiintu ra'yigooda u cabbiraan, u olooleeyaan, dowladda u dhaliilaan, doodahooda u qabtaan, bal waxaan aaminsannahay hadallo ka baxsan xadka xorriyadda ayaa qaar badan isticmaalaan oo keeni kara inay ama dad dhintaan ama dad xuquuqdooda kaleeto ay ku xadgudbaan. marka taasina ma jirto. waxaa soo haray xaaladda cabsi abuurka ee cabdixafiid ee mararka qaarkood aad mooday in laleeyahay magaalada Muqdisho beel ah hub qaadatay. arrintaasi sax ma ah. arrintaasi waa been abuur, waa dacaayad, waana waxyaabaha ku talaxtaga xorriyadda ayay ka mid tahay. magaalada Muqdisho anaa jooga, waxaa laga yaabaa labadiinaba inaan idinku ogahay caawa. qofkii caddayn intaas ka baxsanahaysaahina waa keeni kartaa. magaalada Muqdisho nabadgelyaa ka jirto, qofku intuu tago oo meel istaago muuqaal intuu iska soo duubo waa dhigi karaa magaalada aniga haysto. waana yani waxyaabaha qurxoon tahay in aan la isku qaldin dimuqraadiyadda iyo xorriyadda iyo xuduudaha sharciga iyo kala dambeynta iyo nidaamka inaan la isku qaldin. magaalada Muqdisho boliisa gacanta ku haya, hay-adaha amniga ka shaqeeya, maamul ay leedahay, dowladdii waa degan, nabad iyo barwaaqaan ku joognaa, wax dhibaata ahina kama jiraan alxamdulilah. dadka siyaasiyiinta inay mudaharaadaan iyo inay ra'yigooda muujiyaan dastuurka u ogol, waxaan leenahay dariiqeeda mara, waa mahadsan tihiin dad madax oo muxtariimin wuxuu waddankan soo hogaamiyo mudan in ay maaragtay ra'yigooda cabbiraan waaye. waxaan leenahay tixgeliyo duruufaha waddankeennu ku jiro, muxuu ahaa ama argagixisada ka imaan kara ama xanuunada ka imaan kara, tixgeliya mara dariiqa ay leedahay hay-adaha ay leedahayna la xiriira. marka taasina waa sidaas. ugu dambeynta waxaan rabaa inaan xaqiijiyo waxay tahay dowladda federaalka ee madaxweyne maxamed cabdulaahi maxamed uu hogaamiyo. marka taariikhda lagu noqdo dowladaha ugu yar ama soomaaliya rikoorkeeda marka la fiiriyo, xiliyada ugu fiican ee xorriyad ay ka jirto ayaan dhihi karaa, ee qofna aan ra'yigiisa loo xirin oo maanta aan la soo saari karin cid u xiran ra'yiga ay aaminsan tahay ama aragtideeda u xiran, bal maxaa leeyahay beddelkeeda taas dad badan oo qabiil ku baaqaya, dagaalo qabiil ku baaqaya, been sheegaya, caawa haddaad facebooka ku noqoto aad arkaysa taliye hebela xagga qabsaday, taliye hebela xagga qabsaday, taliye hebela xagga qabsaday oo wax ka jira aanay jirin, ra'yigaas dadka lehin ay magaalada Muqdisho joogaan ma garanayo xorriyadda laga hadlayo waxa la rabo in lagu cabbiro. marka doorashada waa waafaqsannahay waqtigeedii inay dhacday ahayd, cidda ay ka dhici weyso dowladda ma aha. haddaa shir laysugu yimid insha allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa heshiiskan inuu shaqeeyo. dowladda waxaa ka go-an doorasho in la aado, cid kasta ahina doorasho ha aado si nabadgelyaana ha noogu dhacdo. waqtiga madaxweynuhu waa dhammaaday, waa sax, dowladda waqtigeedu waa dhammaaday, waa sax, laakiin maxaa la rabaa inay bedelaan? dowladda waqtigeeda hadduu dhammaaday, ma nin bannaanka ka yimid oo aan wax sharciyada haysan ayaa raba inuu xafiiska dowladda la wareego, intuu qoryo soo qaato uu yidhaa hebel uu soo bax, anigaa raba inaan xafiiska gale. sidaas miyay dowladnimadu u shaqaysaa? maya. waxay u shaqaysaa dowladnimadu qaanuun xafiisyada hay-adaha dowladdu ma bannaanaadaan, waxaa bedelaysa cidda joogta, cid lasoo doortay. sharci baa jira, baarlamaanku ansixiyey, haddana ma bilaabanayso. waa sida waddankeennu soo ahaa. marka xaalad abuurka iyo hebelaa meesha xuug ku haysta iyo hebelaa waqtigiisu dhammaaday, hebel inuu waqtigiisu dhammaaday waa wuxuu sharciga u diyaariyey, waana wuxuu doorashada u rabo, waana u diyaarsan tahay dowladdu. dadka walaaleedwala soomaaliyeed oo dhanna taaha aamineen doorashadana aan wada aadna insha allahu tacaala. wahagaag waa maqlaysaa ambasatore, waxaadna kaloo taabatay in ay maaragtay dad hubaysan ay Muqdisho galabta tageen meel ka mida. haatan cabdaalo waxa uu leeyahay arrintaas waxba kama jiraan. baraha bulshada waa idinka arkay laysla dhexmaraya nambar 4 taleexa tarabuunka warshadda caanaha, halkaasoo ciidamo ayaa la wareegay, howl baa socota. amniga magaalada Muqdisho khalkhal buu ku jiraa, adigu halaasiinki waa joogtaa, anigu ingiriiskan joogaa, cabdiraxmaan wuxuu joogaa Muqdisho, waa mas-uul ma yaa la rumaystaa balsalaada? marka waxa weeye walaalkii cabdiraxmaan wuu ila garan karaa dhowr tusaalaan soo bixinaya. hadda marxaladii Mareykanka ka dhacday muxuu ahaa
doorashada Mareykanka iyo qalalaasihii Capital Hill ka dhacay iyo wixii dhacay annagoo aan joogin baa haddana saxaafadu la socodsiinaysay social media laga socday ciyaaraha waa u jeedin dhaawac ninka dhaawaca ninka dhaliyay dadku iyagu aan meel tagin adduunyadu waa global maanta marka taa laga yimaado musharaxiintu waxay isku dayeen dhowr jeer inay bannaanbaxyo sameeyaan hadda maaha maalintii xuska cabdiracad cusa laga sameeyey haddadan waxaan ka hadlaynaa markaas walaalkay dowladda uu ka hadlay hadduu u yaqaano cabdulaahi maxaa cabdulaahi farmaajo iyo fahad yaasiin iyo tiimkiisa anu dowladda waxaan u aqaanaa dastuur waxaan u aqaanaa dowladda reer hiiraan iyo reer shabeelle heshiisiisa dowladda heshiisiisa reer jubbaland oo waxa gada ka socda iyo dadka qoryaha wata iyo dadka madaxdii hore caaya iyo dadka qabaa'ilada caaya iyo kuwa jubbaland wax ka caaya kacdoonka jira soomaalidu dastuur ma laha maxkamad dastuuriya ma jiro qofka siyaasiga caawa hadlaya wuxuu u hadlayaa reerkiisa hadduu cabdiraxmaan taa diidan yahay oo uu leeyahay dalka farmaajaa xukuma oo dalka constitution ku xukuma constitution waddankan ma jiro waddanka waa 4.5 marka waxaa la reeyay madaxweynuhu dhaqanka soomaali waxa weeye haddee dad ay ka cabanayaan oo madaxweynayaashii hore oo 16 February xafiiska u baneeyey wii ka hor maanta waxaan nahay maanta caawa 19 16 madaxweynuhu xafiiska la wareegay oo xasashi kala wareegay oo cutubyada iyo quruxda oo indhaqasha uu goobjoog ka ahaa waxaa laga yaabaa maanta inuu cabdiraxmaan goobjoog ka ahaa waxaa laga hadlay waxa weeye madaxweynuhu idaacad kama hadlayo dadkii ma qiimeynayo dadkii la hadli maayo ree wasaarihiisibab caawa baabuur tibinka awatay waa xasan cali khayre marka waxaa laga hadlay waxa weeye annaga shacab baana daawanaya waxaan ka hadlay waa dalkeennii dalkeenna dastuur ma laha lacag ma laha waxbarasho ma laha dhaqaale ma laha heshiis ma laha midnimo ma laha waddooyinku way xiran yihiin marka mariyan ku jirayna 20 waxaan u baahannahay markaas anugu farma anugu kaan soomaali arimaha soomaali ka falaqoonayno waxaan u baahannahay doorasha la rabaa tan midka kulul baa la baray 2016 oo xasan si kasta uu isku dayey si kasta uu xasan isugu dayey doorasho uu joojiyo wuu joojin wey intaas in lamid unbaa madaxweyne farmaajo laga rabaa ee dad baa diidan dadka diidan qof diidan ma jiro dadka gado ciidamada u daraa diidan dadka hirshabeelle doorashada boobaa diidan dadka galmudugu boobaa diidan dadka jubban buudland baarlamaankeeda iyo guddoomiye baarlamaankeeda iska horkeenaa diidan dadka jubbaland dadka diiday waxa weeye dadka diidan waa dadka halka xisbi aaminsan ee hadday dadku aaminsanyn doorasho dadban baa la aaday waxay ahayd dadka qabaa'ilada soomaaliyeed in loo daayo waxaan aaminsanahay qabaa'ilada soomaaliyeed kuraastood kolle xildhibaan cabdiraxmaan waxaan maqlay inuu u socdo kursi xildhibaan oo odawaa uu hadda ku fadhiyo reerkiisu aadaya marka waxa doorasho waxa weeye raggan way soo baxayaan odayaashan waa siyaasiyiin quriyamo wataan xamarna maanta quriyamo wato ma banaanbax yar baa loo diidaya markaas oo leeyahay ma samaysan karaan waa gartay waa idiin mahadcelinaya labadiinaba waxaa muuqata in laba mowquf oo aada u kala fog iyo laba sawiro aada u kala fog aad ka bixinaysaan dal qurac iyo gaar ahaan magaalo qurac iyo weliba siyaasadda guud ee soomaaliya waxaan rabaa in aan cabdiraxmaan siiyo dabadeedna aan u gudubno su-aasha ah haddii mudaharaadkan uu dhaco oo dhibaato timaado cidda mas-uuliyadda qaadaysa waxaynu ognahay oo madowga musharaxiintu ay ku celceliyeen inay dadku xiran doonaan waxa afka lagu xiranayay in wixii faraha lagu meeraya la keenayo dadku mas-uul ay yihiin mudaharaadkanna uu noqon doono mid nabadaysan oo rabshad iyo dagaal aan wadanin meesha ay ka leeyihiin dadka qaarkood maya waxaa laga baqayaa inay rabshad iyo dagaal ay timaado yaa mas-uul ka noqonaya hadday dhibaato timaado ma dadka mudaharaadka qabanqaabiyey mise dowladda ayaa mas-uul ka noqon doonta intaana taa imaanin bal cabdiraxmaan aan kusoo celiyo wixii ambasador maxamed caalim uu yiri soo hadal oga dhaho aad iyo aad baa u mahadsantihiin cabdixafiid iyo ambasatorka runtii aad iyo aad anigoo tixgelinaya horta waxna waa ambasatorku ra'yi buu lahaan karaa cid baa la qaldanaan karta anigana cid baa ila saxsanaan karta waa wax caadi ah waa kala duwanaanshaha caadiga ah laakiin taas ma rabno inay marin habaabin ka dhalato waxaan run ahayn muxuu ahaa la sheego ama la jeclaado waxyaabaha aan jeclaan lahaa in laga dhowrsado ama aan siyaasad ba ahayn waxaa ka mid a in wax dadka soomaaliya dareenkooda iyo amnigooda khalkhal gelinaya la abuuro arrinta lagu celcelinayo rabshadaha iyo fawdada iyo waxa la xiriira waxa soo jeedin lahaa dooq wanaagsan ma aha waxa dhammaanteen aan rabnaa ka hadlaynaa waa doorasho doorashana deganaasha u baahan tahay dalkan meel buu ka yimid qofba maalin kasoo shaqeeyey madaxdii horeeta sharaf iyo karaam ay leeyihiin meelay keeneen madaxda maanta joogta ahuna sharaf iyo karaam ay leeyihiin meelbay ku hayaan ku wadaan ciddii kaleetee berig timaadaahina meel kaleetee geynaysaa marka taa horta iyadoon la caadifadaysnayn oo qolana aanay waxba u arkaynin
وحن محوها واركان رنتي ادي وجعلان لها ان نيد وناكسنا موجنو كترو كتنك يو بينابورك يو هبلان ربين يو هبلان ربين تنا ان كبدلنا حقيقة يو واقع انو مركان راهدو دولد دولار شاي ربتي وقت هبلي سميسي وقت هبلي سميسي وقت هبلي سميسي وحنو باهنا ان لغو بينيو اللي رمايا ماهين سداسي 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 احيد مركا حالك كلمون ربين الماشا نوغو بحون حقيقة واحد تهي dowladda anigu aan ka tirsanahay ee madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo uu hoggaamiyo waxay dadka soomaalidu sheegaysaa oo ambaasadorku ugu horeeyo doorashan diyaar u nahay dalku inuu doorasho aadan rabnaa dadku inay si xor ah u tartamaan rabnaa kuraastooda inay doontaan rabnaa ma rabno anagu inaan shaar tolano sidaas oo kaleetana uma ogolaanayno qof kaleeto inuu shaar tosho oo shaar isaga leeg uu muxuu ahaa ka samaysto sistamka iyo doorashada waxaan rabnaa waxa lagu heshiiyay in lagu dhaqmo doorashada lagu aado xukunka si nabadgelyo lagu kala wareego haddii dowladdan dib loo soo doorto ay xukunku wado haddii loo soo dooran waayo in cidii timaada inay ku wareejisay diyaar u tahay inta kasoo kaysa walaalkay wuxuu ku celceliyay eray aanan jeclaan lahayn inuu ku celceliyo ah dastuur ma jiro dastuur baa jira walaal dalkan dastuurku meel gaar ah ayuu leeyahay isaga ayaan ku shaqaynaa isaga ayaan dowlad ku nahay 4.51 nahay dastuurna waa leenahay waana ku dhaqmaynaa marka dastuur ma jira ambaasador inaad dhihin ayaan jeclaan lahaa dastuurku waa waxa wahagaag cabdiraxmaan codkaaga xoogaa yar daciif bay ka noqday waxaan jeclahay in aan markaan xildhibaan cabdiraxmaan inaan intaana siinin ambaasadorka cabdiraxmaan hadaad kusoo noqon kartid inaad israacsatid may maqasha cabdiraxmaan si fiican si wanaagsan aan kuu maqlaa walaal Okay, good. And how can I order the mission worker? I'm going to go to the store. haddii uu ka tegayna waa in si dastuurkaas waafaqsan uu uga tagaa ciddii kaleeto imaanaysaahin ay ku timaado waxaa soo haray ereyada lagu celceliyo ee 4.5-ka iyo waxa la xiriira ilaahay naga gudbiyo wax wanaagsan ma aha laakiin hadda waa ku dhaqanaa waxbaa noogu qaybsan laakiin hogaaminta dalka dowladda madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo hogaamiye ayaa gacanta ku haysa cidda rabta inay bedeshaa u qori kuma bedeli karto dowladda wasiirka warfaafinta iyo tiimka wasiirka caafimaadka iyo wasiirka amniga oo yiri biri muqdisho waa bandow shaqaale waan fasaxnay haddii meesha dad ku dhintaan shacab ku dhintaan waxa weeye qodobka ugu muhiimsan waxa weeye walaalkay cabdiraxmaan way maqlayaa haddii waddanka dastuur ku jiro madaxda musharaxiinta tv ga qaranka ee kugu sii maado oo ogolow inay soo fariistaan waxa weeye waad la socotaa ule ayaa igi maalgeliyay oo finland mucaaradku waa ku soo fariista waa kuwa ka hadla waxaad ku nooshwaa canshuurta dalka waxaad mushaar ku qaadataa waa canshuurtii shacabka waa dadka hoteelada lahaa makhaayadaha lahaa tv-ga qaranka ee soomaaliya haddaad leedahay waddanka waxbaa ka jira la wada leeyahay tv-ga mucaaradku u ogolaada inay ka hadlaan oo umadda la sheekaystaan oo ay fikir ka jeediyaan ee tv-ga hadduu dad cabdiraxmaan cabdiraxmaan halka u kaadi tv-ga qaranka soomaaliya cid walbo soomaaliya iskale haddii ay xoriyatulqowlka aad ixtiraamaysaan gaar ahaan dadkiina warfaafinta jooga ma u ogolaanaysaan cabdiraxmaan cabdishukuur inuu ka hadlahaa fanawar berita subax waaba ka hadlaaba hadduu ka hadlaa waxaan jeclaan lahaa inaad soo bartaan oo soo ogaataan cabdiraxmaana ka hadla ra-iisul wasaareyaashii horaa ka hadla madaxweyneyaashii horaa ka hadla si aniga intaan xuquuq kaleeto kaleeto ayay ku leeyihiin waana soo baari kartaan waa soo ogaa kartaan wariyaalaa tihiin waana qaanuun qoran iyo sharci qoran oo saxiixan oo xuquuqdaas siiyey ayay ku maraan laakiin meesha laga yaabo inuu isku qaldayo walaalkay waxay tahay waddanka waxaan ku yiri ambaasador dowlad baa ka jirto dowladdu waxay xaq u leedahay waddanka inay maamusho haddii xaalada ay soo kordhaan dadka inay la socodsiiso awaamiirta saxda ah ee ku toosan xaaladahaasna inay dadka soo saarto dowladdu maalmo ka hor ayay soo saartay in xanuunka uu soo laba kacleeyey
sidaas daraaddeed kulamadii dadweynaha la joojiyey waa qodob. Qodobka labaad, dastuurka yani waxaa laga yaabaa inaadan maybe qaybo kamid a aadan xusuusnayn sida uu u dhigay marka qof uu rabo inuu dareenkiisa cabiro ama uu bannaanbax qabto, dowladda ayaa dadka amnigooda mas-uul ka ah. Waa in dowladda lasoo ogeysiiyaa oo loo soo sheegaa oo qoraal lagu soo ogeysiiyaa waqti ku filan. Waxaan kuu sheegay in aysan jirin ilaa hadda bannaanbax soo maray habraac oo dowladdu ay ogtahay oo dowladda lasoo gaarsiiyo, kow. Labo, xanuun ayaa jira, dhibaatooyin ayaa jira, dadkeenni baa dhimanaya, culimmadii waaweyneed iyo aqoonyahankii iyo inta la yaqaano oo saddexdii habeen dhibatay waad ogtahay. Ma suurtagelaysa dadkeenna marka inaan marna xanuunka u dayacno marna bannaanbax aan la ogeyn cidda mas-uulka ka amnigiisa intaan dadka isugu keenno argagixisa ay isku dhex qarxiso ama dhibaato kale loo geysto. Marka waxyaabahaasoo dhan ayaa jira, waxyaabahaasina dowladdu ka hadashay. Laakiin wax ku saabsan hadal iyo inay dadku ra'yi caadiya cabiraan waaba kuu sheegay oo 24 saac ayay socotaa iyada oo laga bedbediyey oo been lagu daray iyada oo la qabiileeyey iyada oo xadkeedii la dhaafiyey ayay socotaa. Marka sabab aad u tuhunto inay dowladdu diidayso in laisku soo baxo maba jirta walaal. Cabdixaafo maga raali, hal minut baa haddii waqtigu kaa dhamaa aan ku gabagay walaalkii cabdiraxmaan u sheego. Waxa walaal cabdiraxmaan waxa weeye madaxweyne sharafaha cabdullaahi farmaajo ballanqaad buu sameeyey, waddo dheer buu ballanqaad ka sameeyey, kan iyo kan iyo kan iyo kan baa qabanaya. Waxa ugu weynaana inuu siyaasiyiinta iyo maamul gobolka Banaadir uu xoriyadooda siin doono. Madalihii madashii waa tii la xiray, waa tii siyaasiyiintii aan ugu tegin, waa inuu hadda mucaaradka dad uu la kulmin, waa in labadii madaxweyne ee dalka xilka soo kaldhe oo kii ugu dambe casi dhaca hal maalin qado uma samayn, shir jaraa'id soo may wada saarin, may wada hadlin, waxa weeye idaacaduu ka sheegay. Marka waxa weeye dalkani Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wixii anu muwaadin Soomaaliyeed baan madaxweyne igama xigtid. Waxa weeye madaxweynaha Soomaaliyeed xuquuqdii uu iga ballan qaaday kuma guuleysan. Haddaad ku guuleystay anu waxaan kuleeyah muwaadin baan ahay, nin waxbartay baan ahay, wuxuu yihi shaqa abuurid baan samaynayaa, DWGC baan samaynayaa, dadka faragelin ku sameyn maayo xiriirkas, wax walbuu sheegay wixii cajaladay ku duuban yihiin. Marka waxa weeye madaxweynihii aniga oo muwaadin Soomaaliyeed ah arrimaha Soomaaliya ka falanqooda, waxaan aaminsanay madaxweynaha intaan ka filayay iyo shacabkii shalay usoo baxay oo 4 sano ka hor, hadday maanta diidaan labaduba waa labadii waa shacabkii shalay taageero un baa diiday maantana. Wax kale ma arkaan maya halka kelimo baan leeyahay. Aad iyo aad baad u saxsan tahay, waa ku saxsan tahay inaan madaxweynaha lagaa xigin, waa ku saxsan tahay inaad tiraahdo ama aad dareenkaaga muujiso in wixaad ka filayso uusan qabanin. Laakiin waa inaad ogolaataa taas dood furan aad ka ogolaataa. Maxaa ka mid a waxaan aaminsannahay annaga waa dhici kartaa 100% wax kasta sida adiga aad filaysa inaysan noqonin, ama 100% wax kasta sida loo ballanqaaday inaysan noqonin. Laakiin waxaan aaminsanahay 4 sano ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogay waddankan waxa laga qabtay oo qaar ka mid a adigu aad carow dhowday hore loogama qaban, shaqa abuurka ayaad soo hadal qaaday. Shaqa in la abuuro waxaa ka horreysa horta bal intii joogtay in la dar yeelo. Dowladdii ugu horreysay oo 4 sano oo aan hal bil mushaar lagu lahayn dhammaysa dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa number 1. Gobolka Banaadir ayaad soo hadal qaaday, xuquuqdii ugu horreysay ee dastuuri ah ee gobolka Banaadir habraac sharci ah loo marsiiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa u sameeyey. Ciidamada sida dib loogu dhisay ayaad ogtahay, siyaasadda arrimaha dibadda ayaad la socotaa, waxyaabaha laga qabtay, isbeddelka yacni ku dhacay muxuu ahaa dhismaha hay-adaha dowladda guud ahaantooda aad ogtahay. Marka waa laga yaabaa baahidaada inaysan dowladdu si ahayd uga jawaabin, waa kugu raacsanahay, muwaadinaata xaqaad leedahay. Laakiin dooda ah waxbaa iga dhimana wax la ii hagaajiyo iyo dooda dhinaca kaleeta ka taagan ee laga yaabo in mararka qaarkood dadka lagu marin habaabiyo sawirka xuna beenta laga bixiyo ee la shaqsiyadaynayo la qabyaaladaynayo taasaan raaigusin walaalkay. Madaxweynaha waxaa tiray lama aano fariisan madaxdii hore, waxaan rajaynayaa inaad dib u baarto. Wax ka badan 5 jeer 6 jeer ayuu la fariistay oo gacan uu fidiyey oo ay kulamo kala qayb galeen si yacni odaynimo ah ayuu dib heshiisiinta uga shaqeeyey. Waa mahadsantahay ambassador, waa mahadsantahay. Intaas ayaan waqti u haynaa, labadiinaba aad baan kugu mahadcelinayaa. Wixii dhaca waanu arki doonaa haddii ilaahay yiraahdo. Waa wasiir Cabdiraxmaan,
iyo waliba ambassador maxamed caalin labadiina waa mahadsantihiin daawadayaasha ayaan u deynaynaa ra'yigooda iyo fikirkooda siday u arkaan arrintan sida loo maareeyey iyo natiijadu waxay noqon doontaba haddii ilaah yiraahdo barnaamijkan waxaa idiin soo saaray wariye cabdifataax cali shirwa anoo cabdixafiid ayna socod siinayay aad iyo aad baan labadeeda martiba ugu mahad celinayaa xilli dambe ayadoo u tahay inayna karaameeyaan oo nucizeeyaan sharaf iyo karaame noo tahay intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa waa mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Thank you.